heshiiskan ayaa wuxuu dhex maray hay'adda BHA iyo shirkadda isxilqaan oo dhisaysa 10 kilometir oo u dhaxaysa deegaanada Xaarxaar iyo goolada oo labaduba ka tirsan degmada Burtinle. Wadadan oo ah mid laami ah waxaa dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa dowladda Puntland, waxaana dhisaysa shirkadda waddaniga ee isxilqaan. Gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland Cabdifitaax Sugulle oo ka socday dhanka dowladda ayaa sharaxay dhaqaalaha ku baxaya wadadan iyo cidda dhisaysa. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda qorshaha fayska labaad ee dayactirka hay'adda wadooyinka Puntland ay waddo. Baahida mashruucan waxay timid kadib markii mashruucii hore u socday oo ay maalgelinayeen EU-da iyo UNFS-na ay maaragtay hubinta tayada lahayd ayna fulinaysa shirkadda isxilqaan uu dhammaaday. Mashruucaas wuxuu istaagay meesha reer goolada oo Burtinle 12 kilomitir u jirta dhanka waqooyi. Waxaa halkaas ku istaagay mashruucii hore. Sidoo kale dhinaca Burtinle iyo Xarfo qaybtiisii koowaad ay dhammaatay 14 kilomitir ah iyo 12 kilomitir oo isku jirta Burtinle iyo goolada. Halkaa markuu mashruuc ku istaagay waxa ay noqotay in 10 kilomitir loo baahday in la dhiso si loo gaaro goob ay goobta uu ka qaadi doono mashruuca African Development Bank ee qorshaysay inay maalgeliso oo ka bilaabanaya Xaarxaar ilaa Jalam ku eg. Marka waxyaalaha marka keenay mashruucan waxa weeye, maadaama mashruucaas uu ka bilaabanayo Xaarxaar, dowladda Puntland waxay go'aansatay in 10 kilomitir la dhiso priority-ga ugu horeeya mashruuca dayactirka wadooyinka Puntland phase-ka labaadna laga dhigo 10 kilomitir. Mashruuca waxaa fulinaya isla shirkadii waday shaqada mashruucii hore oo hadda gabagabada asagu maraya hadda goolada soo gaaray, waana shirkadda isxilqaan company. Waxaan marka hadda halkaan rabnaa inaan ku soo bandhigno heshiis, heshiiskaas oo aan wada saxan doono shirkadda isxilqaan oo mas-uul ka yahay gorad, inaan halkaan ku soo bandhigno qodobada ugu muhiimsan oo heshiiska, kuna saxano way ujeedada shirkan hadda aan leenahay. Waxaan kale oo haysana meesha ku jira inaan bulshada u faahfaahino wadada la dhisayo waa wada lamida wadadii hadda mashruuci hadda dhammaaday isku qaab isku standard bay yihiin. Waxa weeye standardka hore baa lagu wadayaa hadda ku socday. Hay'adda wadooyinka Puntland oo heshiiska shirkadda la gelisa ayaa isla ayada waxay hubinaysaa oo ah loo shaqeeya ayaa waxay hubinaysaa tayada. Waxa ayna maaragtay controlaysaa shaqada si loo socoto insha Allah. Mashruucu waxa weeye waa mashruuc soconaya muddo 6 bilood ah ama wuxuu dhamaanaya suuq qorshu yahay hadda maadaama la saxiixay hadda insha Allah 6 bilood kadib uu dhamaanaya. Qiimaha mashruucan waa 1,547,407. faahfaahintii soo dhanna heshiiskan ku jirta. Gorad Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda wadaniga ee isxilqaan ayaa isaguna ka waramay heshiiska wadadan iyo qaabka ay u arkaan. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa mar sharafta ugu horreeyo agaasimaha hay-adda BHA, injineerada, bahasa xaafadda iyo dadka reer Puntland Soomaaliya iyo wixii muuqaalkayga daawan doona. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacad geed, munaasabadan farxad bay noo tahay. Waa munaasabadan ku saxiixayno wadadii Jalam Xarfo qayb ka mid ah muddada dheer aan shaqadeeda gacanta ku haynay oo marba waji soo lahayd. Mar waxaan umaleynayaa 3 siixi oo kala gedisan baan wadadaas isxilqaan kasoo gashay. Siixii koowaad waxay ahayd 2017 GIZ baa markaas Emergency Agency ka ahayd iyo lacagta bixinaysay. Waxaa ka dawagalay, waxaa Ilaahay mahadiisa waqtibi taagnayd dowladda Puntland. Waxa weye markan xilka haysa iyo waxaa lagu guuleystay in dib EU ay dib loo kiciyo
oo UNOBS looga dhigo agency waxa la yiraahdo British. Mar labaad baan ku guuleysanay qaybta si dambe aan dib u dhamaystirno, waa saxnay, waa dhamaystirnay. Haddana kaas wuxuu gaaray limitkii meeshii loogu talagalay. Waxaa sharaf noo ah mar saddexaad inaanu saxiixino qaybta dhammaystirka goorada meel yaa riidabta ina bagaag ay hadda joogtaa oo goorada marka wax soo dhaafo iyo meesha la yidhaahdo xeerxeer 10 kilomitr isagoo guddoomiyuhu uu sheegay awalaga ambaqaaday mashruuci African Development Fund oo isagana iyo ay bixinayso oo isaga dhisaynkiisii laga qaaday halkaas mashruuca gaabka galay intaa u dhaxaysa 10 kilomitr u dhaxaysa dowladda Puntland ay bixinayso lacagta ku baxaysa. Mar labaad ama saddexaad baan ku faraxsannahay inaan saxiixino. Waxaan horey u ballanqaadnay inaanu barnaamijkaas waxa uu yahay iyo sida uu yahay u qabanayno qalabka iyo aqoonta u baahan yahay aan ka hakranayn waan ka dhabaynay. Haddana sidii si lamid ah baan inuu standardka waafaqsanaado oo sidii aan wax liyaatii hore u qabanayno dadaal iyo tayaba baan macna bulshada reer Puntland u ballanqaadaynaa. Cabdishakuur Maxamed Cabdiqaadir, Cabdishakuur Sunni Gaagaab, Radio Dalajir, Garowe. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bankii uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bankii inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afargees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank.